assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda youtube-ka PT Construction Channel waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada waxaad ku soo dhawaatiin cashar cusub oo aan rabo inaan ku diyaariyo guri dabaqa. Gurigaasna waxuu kusoo ku koobanaan doonaa insha allah ilaa g plus 2 or 3, maybe inaa 3 gaarsiiyo, laakiin insha allah waxa uu noqon doonaa guriyaasha mudareenka oo hadda socdo. Gurigaas aan rabnaa marka inaan ayagana video aan ka diyaarino. Inta badan asxaabta ay soo weydiiyeen waxaa su-aalaha ugu badan ee loo weydiinaya waxay ahayn in guri dabaq oo asoo dhammaystiran inaan soo duubo bilaaw ilaa dhamaad. Marka dijaynkan oo gurigan dabaqa waxa uu noqon doonaa insha allah mid dhammaystiran oo asxaabtuna ka faa'iidaystaan uu noqon doonaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad xaadir ugu noqotid ama qofka ugu horeeya uu soo gaara u noqotid. Marka intaas inta aan ugu program koorsigan, sidoo kale koorsiga 2 in 1 ilaa 15 video ku jirto 15 video. Marka aan wax yariis aan ka taabto oo qaybtiisa videogan labadan videodan way kala dudubnaan karaan. Mar waxaa soo isticmaalaa programka schedule baa soo isticmaalaa, kadib waxaa keensanaa arkika twin motion schedule baa soo isticmaalaa, waxaa keensanaa twin motion arkikada isticmaalaa, marka way kala dubnaan karaan. Marka programkan waa keliya waxaa loo isticmaalaa rendering, waxaa loo qaada sawir loo qaada, asina waxaa keeni kartaa asina sharaxaad badan aa ka bixiyay sida loo soo degsay, sida loo soo shabto, sida loo isticmaalo anoo isticmaalayo. Marka adigu saarto waa soo degsan kartaa kadibna isticmaala insha allah. Kuwaana intana waxaa ku jirta 11 video oo ku saabsan iyadana hal naqshad oo guri oo guri villa oo ku saabsan iyadana iyo hal dabaqa ku jirta. Marka taas soo isticmaal inaan ku dheeraado marow soo fiirfiir, marka wixii aad fahmaysan insha allah waad isla qaban doonaa. Asxaabta commentiga soo dhigto oo wax badan soo weydiiyan iyadana waa mahadsanyihin insha allah. Marka videogii ama course-kii cusbay oo ku saabsanahay ama casharadii tutorial-kii cusbeed aan bilaabaynaa hadda, la soo wanaagsan insha allah. Kama hadlaayo maanta programka qaabka loo soo degsanayo, qaabka loogu shubanayo, kama hadlaayo horaa ugu soo hadlay. Marka waxaan si toos u gudagelayaa insha allah designka meeshuu ka bilaabanaya iyo qaabka uu soconayo, kadib waa sii wadaynaa. Marka insha allah mar dambe mar labaad waxaa iga xasuusina haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe noo saar si ay anaga noogu noqoto dhiirigelin, gambareerka warna furo si ay kugu noqoto adii qofka ugu horeeya oo videodan soo dhigno u helo. Asxaabtaadana la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. La socod wanaagsan, aan bilaabno kooraskeen. Marka halkan aan iskansara hadda marka uma baahnin. Okay, waa bilaabanaa marka kooraskeen aan bilaabanaa insha allah. Okay, programka isticmaal rabno waxuu noqon doonaa programka iska arkikada uu noqon doonaa. Arkikada inta badan ardada jecel, marka arkikada haddana fudud. Kan kale oo iskajabka waxa u baahan yahay advanced qof waxa u baahan yahay. Marka arkikadkeena isticmaalayna insha allah waxaan soo furanaya new meel cusub soo furo ama new kasoo dhigo, kadib shaqadaada gal. Marka okay, aan sii wadno. Marka programka isticmaali doono waa arkika 2020 ilaa waxaa jiro 22 23 ayaa jiro ilaa 24. Marka anaga 20 aana hadda isticmaalaa inta badan. Marka 23 hataa way u jiraa ma isticmaal, laakiin kanaa ku isticmaalana insha allah. Okay, guri villa markii la diyaarinayo iyo guri dabaq markii la diyaarinayo way kala duwan yihiin. Guri dabaq markii la diyaarinayo waxaa laga bilaabaa in koromadii lasoo taago, ma inuu footankii la sameeyo ko, kadib koromadii la taago, kadib koromadii markii la taago biimamkii lagu xaro, biimamkii markii koordalaa kuwaad xaro, kadib bulkeetigii lagu bilaabo, kadib saas oo ku soconaa. Okay, marka taas markaa ku gudubno waxaan rabnaa markii inaan ka hadalno ko anaga markii oo design ahaan markaa sameynayno footing iyo waxaas anaga masima design garaynayo. Waxaan ka bilaabaynaa koromadii layoutkeeda meel oo digi lahay, sidoo kale qaabka ay koromadii layoutkooda isku raaci lahaa inaan ka bilaabaynaa. Okay, marka aan bilaabno hadda
أنا أرى وصلنا استقبال كان يسوع بيدين فوقيه لا لكن وحاروا هنا إذن تسيات خابوا وصلوا سمي صناع ليه خابوا لو ديار صناع أوكي ليه أوت كان هدي بلاه أنا ما كنت شاء الله ليه أوت كولم كان ديار صناع أوكي ليه أوت كولم كا لا بشيء أكو بنان لا مو داكو بنان لا ليه أوت كولم كولم ديزاين أوت ميسي وسميسي كو هنا عارف كات برنامج كا أوت كات أكو سوسي ميسي كدي بارك كذا كان ساتي تا كدي بلار را عليك كو لابا هنا غريب لاين أولي أي برنامج كا أرك كذا أكو يسوي ماشي لابا ده صوت أكو فرن لابا ده وده ميت كم ده يدرس يدور نامرك ميت ده أو كسر سن إسكي جب كي يدرس يدور نا برنامج كان أرك كذا سوري مرك أرك كذا كان وحاله استعمال أصلي قابل لي وحاتك تا ديزاين waatan aan grid system grid system waxa way b a grid ka weeso mar la column to column length isku xiraa mid soo ma oo soo gal laa iyo qaab kala sameeyna waa kan xibir marka soo dhaadi waa kan marka waa wal bintu ku sharaha kaptan hada tikta saafid mahawa grid key waxa ay soo ay soo raatiis a column bi soo raasiin waa kan column midii soo dar kaptan afra column ka section key soo sheegay marka قلم كسكشن كيس أو شيء واكن سكشن كيس هاي مشان وحالة ذا النوت لينك يا كليجي قلم كمين شو كبلاونا كسوكا ترين كيس يا حس واكن أوكي أوكي على هذا سكشن كذا ده وحكم ترى أوكي من كاك سوي كل مثلا وحاول إذا بي مي زور عزي قلم بي أوكي سيد واكل خبتنا دايمشن كده لبرو دايمشن يشيل قلم كان وحيد أو قلم كمر كان سمستو كركيس إنه هراعي دون إن شاء الله بي ما راعي دون هنا أوكي anti maw ee qaybtan marka ku soo gudbo waxa furaa qaybtan position column ee daayay labada column ee isku jira doona column kan horta ko distance ah ee measure ku soo bilaabanaa way 0 ku soo bilaabanaa leed kan meeqo u jira doona 4.4 ama 4.7 metro u jira doona sidoo kale kan 4.7 isku jira anta wax ka bedelay marka midna waxa soo dirta kartaa balaas midna waxa ka dhigi kartaa meen salaada دي واحد لما دي واحد وصل درسنا هاي بنتوا هاي بلاس مين خيبت أنا واحد مرة واحد جرا خيبت أنا واحد جرا واقص وصل درسنا كده كده واحد جرا واقص وصل درس كرا خيبت أنا واقص وصل درسنا من بعد سنة واقص وصل درس ده أوكي أوكي هذا حرب آخر وقت أنا نام قص وصل درس ده أنتوا حان كده غير واسيد ده كله خيبت أنا وحان كده غير ربع إيدنا سيدا هو كان بنان كافر وبيها منها okay kan waxaan ka dhigaa kasoo qad sida afar kuna ka dhigtay afar 00 afar 00 kan leh 00 0 leh meter meena kan saan aanu aaday leh hadda example ka rabnaa anagu aanu aaday kadib okay leedahay kadib waa waqtaa marka waxa حاولت كولم يو بيم او اس نوبل سو حاولت او جريت سيت كو اس ميسن وا كان امك خاف كو ودي يسو شي وا كان هذا ما حنا لو كان مك كولم يو بيم سيدو كلا دائما كو سو درين دايمنشن كو سو درين توتال دايمنشن وا كان اوكي دايمنشن غارك او لو دو كولم تي اسكو جيران وا كان زين وانا كان موجودا وهي اسو كلي تي سيدو كو كان sidoo kale qaybtan wuu noqday marka saas waa marka kan saana waa soo kashtaa marka markii la joogo design arkikat ka waxa joog sanu soo gashanay okay arkikat mu joogno harama banaankin ha ka sanmo waxa la kan iga dilay okay abirka isticmaal rabo tan samayo option marka si guuda oo kala ugal raba design ki okay hun kadib inta harawa mitrina karto anta lama iga dig inta mitr oo laakiin program kan arkikat عبر كيس و ملمتر و هو تاس ملمتر و هو زي اغريسي ناسا كده بوكي على ده اوكي انت اسمك اكبت مو اتارا من ملمتر و استعمال ترى هو بيها لكن متر عاد سلامة خانا صومالة ده بلو متر اسمال شا متر فين استعمال اوكي كان مركا صوم رو ايا لقوة ده وصوك شكرتا وحاو ايا لا بنانكو ايا لاني لي اوت كي لي اوت انتو ايا لا فاكنا لي اوت كي وراو ديار سلي وكنا
layoutkayga waa kana. Guriga markii oo eeradiis laga soo tago layoutka wuxuu yahay 17-12 yahay layoutka keligiis markii ahaan loo fiiriyo eeradiis wuxuu yahay 12-13 waa kana 13 waa qaybtaan 12 waxaan magacayda 123 asaa ku bixinayo sidoo kale bixinaysa system oo gooni waaye oo leeyahay arkikad marka taas markaan ku gudubno waxaan rabnaa marka inaan qaabkii hoo soo gasha lahaa si hadda anoo video haysta qaabkii aan soo gasha lahaa inaan u sheegaado ok waa kana soo gal hadda waa kana moo labada soo gasha kartaa inaan fail aad tagtid kadib external contacted external dalow aan ku celiyo fail external contacted external dalow waatana waa kana banaanka waxyaabaha laga soo gashanaya desktopka ugu yaara asoo pdf oo soo muuqanaa fiira asoo pdf waa kana layout asoo ani waxaa haystaa marka soo kii aa ku samaysan maxaa la autocad ku samaysan iyo labada ku haystaa kan waxaan dhahaa kadib ok waa soo gala marka meeshaara waa dhiganaa marka markii calaamadan shaqadaan ugu yimado marka u dhameey waa kana hadday dhiganaa marka inaan la raaraacaan rabaa sectionkaan dhahdaa dhiganaa si aa ula raaraaco wixii aan ku baahdo ok waa kana mujadaad layoutkayga waa kana layoutkayga waa kana control d kan banaankayga gey marka marabee asoo saana waxaan rabaa marka cabirkiisa inaan ku sameeyo layoutkayga inta kasoo gashtaa rabaa ok hadda marka anoo cabirkan isticmaalaya waxaan rabaa inaan inta kasoo gashto kadibna kan iska dilayo mafahantin ok kowgadada kowaad waxaa kusoo gashanay fail kadib external contacting ok tan aan sameyna aan dilayna mar labaad waxaa samey kartaa labadii asoo waxaa dhahaysaan aan dhahay horta minimise iska dhahay kadib failkaaga darooyinka banaanka ku yaala soo qaadanaya waa soo dhahdhigay bis fiiri marka waatana uu yaala marka labadaasaan loo isticmaala insha allah saas aan loo fahanno marka inaa direct daroban direct ay isticmaashid ama inaa external contact ga kusoo gashid marka shay banaanka aad keensanaysid oo pdf image ga xasan oo gudaha u rabto ok hadda marka kanaan soo gashanayna insha allah kanaan samaysana intaan ku abuuranaa marka ilaa hudhow leemanka inaan leen ku sameeyey noqona leen inaan ku sameeyey maro inaan inta kusoo gashta ay fiican ok waxaa leedahay waxaa tagtaa efor asoo pdf kiis ahaan efor asoo pdf ahaan efor waa kana asoo pdf ahaan efor marka kadib kama iska bixi sidanba kadib waxaa tagtaa design waxaa tagtaa gray system qaar baa horta afar arbaa labdaa meeqa isku jiraayaan intaa ka fiirinaa marka horaa u diyaarsaday ani adi marka aad fahan kadibna diyaarso insha allah waa kana qaybtan waxaa waaye qaybtan 3 meter 4 meter bar 4 meter bar qaybtan meeqa ka yahay 5 meter 20 5 meter 20 iyo 4 meter 2 meter 60 ok marka waa fahmay ok qaybtan waxaa ka dhiganaynaa 5 meter 20 qaybtan waxaa ka dhiganaynaa 4 meter bar 4.5 iyo 4.5 intana 3 meter fahantiin ok qaybtaana ku soo hartay qaybtan waxaa ka dhiganaa 5 meter 20 5 meter 20 5 meter 20 iyo 5 meter 20 labo dhinac iskaga mid yahay qaybtaana waa 2 meter 60 qaybta lagu jaran jaran waa qaybtaas kadib marow marka ani beam inaa kusoo darsado marow cancel beam kadib ok aa leeyahay waa kana marka waa watan ujeeda ay hadda dhinaa dhinaa ugu dhinaa sorry kadib kulaa oo ii samaysan yahay waa soo qaadanaa dhabis waa ujeedaa maanta waa kana 5-3 meter 16 meter 16 u yahay intana kii u yahay
سير وكل جنس عبر كاين دو مرسي سوري بركان زي ما سي سوري تنو حان كربا تو بار سيريس 5.2 ماشي خيبتا على غير بقى خيبتا كريكت معاها 4.5 3.6 كده اوكي على ده 3.6 فيلا لغرامون. اوكي انترنت تري كده مرك. كده بقى على هذا هاي. كده بقى كنا هذا. هذا موجود داك. طبعا يوم لاو. كابتن مين فوق كي طبعا يستا. اوكي كان هذا مرك اسمه سوري كان مرك وحنو ما غنوا ما مرك. كابتن صار ما هو موجود هذا كلام بدي انا وياك كدوين. وكدوين كاب كابتن اسمه زين بوين كتو هاي. لكن قبطان يقيتو سيكل دوين قبطان اسمي سنين اكدب تي نوتا اوكي كان كان سر مر حاربا مركينا وحكا بدلو كرام ديدا وحالا يهي هل مرا وحالا دورنا قبطان وحاتقا مركو دل مركو دل كدب اول انتا ربا سارنا مرك كدب وحاد اللي يهي وحاتقا كولم كولم او باحنا موين وحكا بدلو كنترول اي عن دابر كنترول اي مركا نحو قبطان مو سكشن كي سندو حو بدل قبطان فرات اي وها فرتا قيبتن سكشن جيس اوكي انتو حكا بدل مركب على الاي بوينت سيس يو واوي اي بوينت تو يو بوينت تو قيبتن اي بوينت سيس اوكي موجودات سكشن كب خيبا وحكا بدلني وحاربنا مركب خيبتان وكدوين داي لو افرتان خيب ويكدوين يعني يقولك وافرتان افرتان محضر ما عليه وحالا داي خيبتان سان لي كدب كان دورو كلك لي شفتي هذو هاي كدب خيبتان وحاكرية مركب ميشا لحظة نكو وكيها وحاكرية بوينت فورا كرية افرتان لواتم ويبك كدب خيبتان نسوق هذا يجينا شفتي خبور لي منك كده صار كدب يجينا لأن هذا دور شفت غوار لين كان دور وأكيد أحسار مو لين خيب تانا دورنا يجينا فودي هذا لينا كي وأكيد أمر خاطر كي أوجي دمو وأكيد أمر خيبتي وحدي أرسنال دليا وكينا غير مرك اللي هو تكلم هذا واحد يقول دوين ولا عن الله اللي هو الله يرسلي لي اوت كو اكرامك لبد لي اوت سانا لو دياس لي تو دا با سنت با انتاي لو اس ودا لو مر كراينا اوت كتاب سو دياس تمار كتاب دياس
okay layout-ka marka aad diyaarsato waxa u baahanahay inaan bilaabno qaybtii oo jaranjarada imaan lahayd iyo qaybtii ay imaan lahayd ee guriga markay tegeyso hiis okay waxaa samaynaynaa marka wall tag kadib qaybkiis fur waxaa leedahay qaybta hoose fur waxaa leedahay nodlinki kasoo dhigo nodlinki markaa kasoo dhigatid waxaa leedahay qaybtan waxaan rabaa inaan ka dhigo qaybta oo hoose inaan waxay kor u qaadaan ama saddex mitir iyo afartanaa ka dhigaa kadib qaybtan for thicknesskeed meequ ay blokeetiga labaatan waay point two kadib waxaa sii saxaa kalarkiisa si aan mar kale uga soo laabanin qaybtan furaa mod waxaan dhan fur waxaa ka doorataa kalarkii adig ku cajiibiyo kadib okay leedahay isku xero isku qiimad inay noqdaan rabaa kadib intiimaaw okay leedahay okay hadda waxaa wataa walkay waa wataa kadib walkay derbigaa la raaca marka ujeeda qaybtan kale kule waxaa daqiiskan u jeedaa ma waxaa ku dhufataa outface ala interface gudaha ayuu soo jeedaa leedahay waa karaa marka فانس ولكن هات من لغاد انتك وهو اوكي خيبتو ان صوفه ويدن دي لاب جيس كان جي اوكي خيبتو ان صوفه هو الا مارك دير بيجي او سوري دنيا مارك marka guriga qaybtiisa hoose dhan ma wada xirno qayba baakinka meena baakina ku jiro baakinkana maahan baakinadii oo aan naqaanay oo la xiraayay oo la furaay maahan waa baakin oo hoos iska banaan oo kaloo midaba isla arkaay oo taagan waa marka baakinkiisasina waa marka qaybtan hore ma shaqaynayso marka in qaybtan hore la furo waa qaybtan hore waa isku furmay marka ilaa qaybtan xataa kaloo mideeda way furmaayaan ma shaqaynaya marka ilaa kaloo mada qaybtan dhan loo maraa okay qaybtan imaanay qaybtan waxaa loogu talagalay waa jaranjaradii jaranjaradaasoo keenay marka kadib waxaa leedahay intaanan jaranjarada keenayn centerkaa ka qaadanay maanta waa kana waa kanaas kuwan centerkaa loo qaadaa siday kolomka centerka ugu maraan labaad intana waxaa imaan doona wiishka guriga guriga wiisha uu leeyahay waa kana okay wiishka gurigantu waa qaybtaas waa qaybtii jaranjarada qaybtaana waa baakin okay qaybta marka waxaa samaysmi doona meesha la degi doono waxay doqon noqon doontaa qolalkii u samaysmi doona qaybta kore qaybta hoose wax dhan kuma samays maayo waxaa ku samays maayo oo keliya baakinkaas iyo wiishka meesha laga soo furo lahaa sidoo kale iyo baakinkii iyo jaranjarada okay jaranjaradaas oo gashanayna waxaa tagay stair design for stair kasii tag kadib staircase waa kana marka jaranjarada ayu noo aa jirto adi middii oo hoogaa disaankaa ku haboon qaado marka hadda waxaa ku haboon inoo tanaan ugu haboon kadib tanaa qaadanaynaa kadib si aan mar labaad ugu soo laabanino sharaxaad iyo shax inaan sii soo soxo intay isan dhihin waxaan samaynaa marka haddaa iska samaynaa wixii dhan nidaamaynta haddaa bedelaa kadib waxaa leedahay qaybtan fur waxaa laga qaadaa reelinka hal dhinacaa laga qaadaa qaybta oo midigta loo reebaa qaybta bidixaa laga qaadaa adi labada reelin mid aan la qabsanayn inaa jiro maa midkaasaa ka qaaday mana qaybtan adoo ku soconaa waatana reelinka waxaa ka qaadanaynaa anaga dalriftiyaa ka qaadaynaa kasoo kalarkeedii waxaan intaa lagu bedelaa marka kadib okay leedaa marka kadib jaradeedii waatana jardadi had cabirkeeda inta meeqay ku tahay laba mitri leedahay waxaan ka rabaa markii laba mitriga afartan ay noqoto kadib gurigeygana meeqa waa cabirkiisa point four three point four waa okay dhulkan meeqa kusoo qaaday zero waa kusoo qaaday sorry dhirka dhulka zero kusoo qaad inta waxaa laga rabaa three point four a laga rabaa inta bes kadib waxaa leedahay marka rotate control sorry meeshaa ka qaaday layga marba reelinka liftigaa ka qaadaya
laftiga loo reebaa kanaaga rayninka kan dhaxda loo reebi kan banaanka waa wareegsan kadib rotaydaa rabaama gees ka mid a kina kasiinaa kadib waatana rotayd aan soo qaadanaa kadib angalkina kuu saxna waa leenkaa kuu saxnaado leenka markuu kuu saxan yahay angalka u wareejisana wuu kuu saxma laakiin haddii leenka kuu saxnayn wax kuma saxmaayo control d control d miyaa u taagan tahay dareeg kadib waa kanaa marka intaa kusoo xiray fent waa kanaa jaranjarada hada jaranjaradii waa ku xirnay marka wiishka waa gooni waxaa laga keensadaa objectiga laga keensadaa waa soo qaadanaysin waa keensanay marka waa kana hadda waxaa laa lifti marka wuu kala dubnaan karaa in oo lifti ku keenan waa laga yaabaa lifti o inuu ku keenan waa laga yaabaa haddii uu kuu keeni waayna banaankaa kasoo degsanayasina vet inuu kuu keeni waayo macquul hadduu kuu keeni waayo hasku dhibin banaankaa laga keensadaa waa from objecti hadda waxaan sameynay layoutkii derbigii hoosena waa soo wareejinay qaybtii hoose marka videogan intuu noogu egyahay haddii aad ka heshay qaabkan wax u wadno qaybta commentiga noola wadaad wixii talaa haddii aadan ka helin ama wax aan boobsiis aan wax ku sameynayna iyadana waa nala soo wadaagi kartaa insha allah waxaan rabnaa wixii ardada jecel ama wixii qofka nagu xiran wixii jecel nagu qabana marka video waa nantaa noogu ekaado assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu